maxaa dhici kara 13 Noofeembar oo ay naga xigaan 12 casho kaliya. Waxaan kuu sheegayaa inaan meeshan doorasho ururka ka dhaceen dalkan madaxweynahana 13 bisha 12 maalmood oo hadhay doorasho ururu qabanay kaleya ma jirto. Meeda xukumayaana 12 bisha marka ay dhaado 13 bal muuse biixa sheego Soomaaliland xukumo. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen 13 Noofeembar marka la gaadho inay qaadi doonaan tallaabo ka dhanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Soomaaliland waxaa soo gebagabowday doorashada ururada iyo asxaabta badan wejigii saddexaad, waxaana la sugayaa in wejiga afraad loo gudbo. Haddaba maxay samayn doonaan hogaamiyeyaasha mucaaradka ah oo in badan sugayay maalintan ay 12 casho naga xigaan? Warbixinteennan ayaynu ku qodobayn doonaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wuxuu injineer Faisal Cali Waraabe uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay 13 Noofeembar tallaabadii ay qaadi lahaayeen ka dhanka ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay diyaar u tahay. Waxana uu sheegay guddoomiyuhu inaanu Soomaaliland qof quri burburinayn, ayna arrintaasi tala meel uga taallo hogaamiyeyaasha mucaaradka. In badan ayay shacabka Soomaaliland soo naawilayeen in la gaadho 13 Noofeembar iyo tallaabada ay qaadi doonaan xisbiyada mucaaradka ahi inay arkaan. Dhowaan waxaa ku soo gebagaboobay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shiray mucaaradku dabada ka riixayeen, kaasi oo deegaan ka mid a deegaamada Soomaaliland uu kaga arrinsanayay wejiga siyaasadeed ee Soomaaliland waqtigan xaadirka ku jirto. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaan ahayn kuwa cusub ee waxa ay u dhuranayeen uun kuwan ay hadda hogaamiyeyaasha mucaaradku ku celcelinayaan. Tallaabada la qaadi karo 13 Noofeembar ayaa xildheerayaasha siyaasadda Soomaaliland waxa ay ka saadaalinayaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u qaybsan 3 dhinac. Dhinaca koowaad ayaa waxa ay raacsan yihiin ururada iyo asxaabta badan, kuwaasi oo u sacabinaya hogaamiyeyaasha waqtigan xaadirka ahan kale. Dhaweetada labaad ayaa waxa ay la dhacsan yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu waddanka u maamulayo, waxaana ay ku raacsan yihiin doorashada ururada iyo asxaabta badan inay soo horreyso. Qaybta saddexaad ayaa taageersan hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo ra'yigooda, inkastoo ay qurbajoog u badan yihiin. Tani ayaa lagu qiimeynayaa tallaabooyinka ay waddanka gudihiisa ka qaadi karaan xisbiyada mucaaradka ah ee waqtigan xaadirka jira. Wax isbedela oo soo kordhi kara ma jiraan 13 Noofeembar ayay aaminsan yihiin xildheerayaal siyaasadda Soomaaliland u dhuun dalooda. Maadaama oo dadka reer Soomaaliland marka loo qaybiyo 3 meelood 2 meelood ay raacsan tahay urur siyaasadeedyada iyo xukuumadda. Soomaaliland ayaa isha ku haysa 13 Noofeembar iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka oo maalintaasi si weyn u sugaya. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay dardargelinaysaa doorashooyinka iyo qabsoomitaankooda, waxaana ay shubtay qarashaadkii ku bixi lahaa doorashooyinka is-huwan ee Soomaaliland waqtigan xaadirka ku soo foolle. Hase ahaatee, hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa waxa ay ku celcelinayaan 13 Noofeembar oo ay ka dhiman yihiin 12 casho oo keliya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.